وغار كاميدا سلادينتا عقاشا إيا وحقارت كبالها قرحاجيس أوكل ورباينات كو قبتي مغالا ده هرقيسة أيا صوصاري بيان أي كاقاها اللايان حالة ده مغالا ده لاس عانود يغو سيدو كلانا ده دفيي قضبو مالتي شلايتاها أي صوصارين غار كاميدا بيش أي كسو چيداني وحانا كاميدا هذا لدي عقاشا سلادينتا إيا وحقارت كبالها سي وحال كان يسوكو يميدو هادلا إيا حال كان وقوان كان يبيان كان كصوصاري وحكرتكي قرحاكيس سرادين تي يا عقاشي يا قرادني يا عقاشي وديو وحوديو دن او اسيمي وحي مقرار ساكا هاد ليان وحيابه شرايتك دعاي مقالة يا ورباهنت وحي امد سومالي لان تعيبانو مرك هوران نحي وحنو تاقير سن نحي قارنكو مرك يسكو يمد وحي اصوص هاريا هايدي نبدقليو يا وناك لقاك شقيو أرنت الله سعانوت إذا الله عدي كتكتاي هالكاريق البيت كتكتاي يا هرقيس أي وحي كشيشاي يا ميلول بكتكتاي يا قد داهيت وانو تاقير سنح نبت قليا نوك دورينا الله سعانوت وحنو دورينا إني ديكتو إن وحيد انت الله ونحريستو وانو إهلك يجيو دكتا سيدين إنو كوكود ميو كاد ميوهي وددك يجي واحد ماشي كل انت قدر بداس شركو يسكر راعيبا انو اي سن هاي بيلوين تا قرحاتيس ودياشي دي دقانكا موغ يميسان قالها وصاك هالغان هو كلانسان سي اي وقع رنسادان هذا الكي شالي طولكا صوبحي قيب كميدا خيركا او قد اسكو مغا عابي او هذا اللون لغان حي سوق يميدي هقليي ادبان وقحونا هاي halkan saaka waxa laga akhriyo doona bayaan ay si wada jir ah u soo saareen waxaanu dhamaan kara hal gelinayna umada reer Soomaaliland cid kasto oo hadalkii shalay toole maqashay aad baan uga hal gelinayna ragii shalay hadlay hadal laga naxo Soomaaliland kan naxdana ma daayaan anaguna inaannu saxna ka daalimayno oo aanu ka damqano wixii xumaan la xumeeyo hadalay nagu matalayeen maaha waa hadal qaramaysnayn oo xisbiyeysna oo dhanka rara oo ay ka muuqatay naxli aan reer Soomaaliland nooga baranin aad baan uga raali galayna baaqaygaas wuxuu ku saleysan yahay in aanan wixii halkaa ka soo baxay shalay aanan isku raacsanayn oo aanan ka mid ahayn waxa weeye waxaan u leenahay arinka arin aan u dhanahay maaha baaqa halkan ka soo baxay ee qodobada ay la akhri doonana waan isku raacsanahay baaqaas ay noogu dhantahay waxaan halkan ku cadeynayna oo la akhriyaya in go'aankii shalay halkaa ka soo baxay aanu ahayn mid umada lagu metelo oo beesha lagu metelo kan soo saarnay ee aanu halka ku go'aaminayna waxa weeye cidii nabada u baxday ee uu suldaan Daawud hoggaaminayay ayaanu ku taageersanahay waxaanu leenahay nabadu gorgortan male magaca reerkuna wax cidii dusha ku qaadan karto ma aha beelweynta garxajis waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno nabada Soomaaliland waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno dhammaan ummada reer Soomaaliland sidaan u walaaleyn lahayn gacmaha isku qabsan lahayn waxaanu maantana halkan bayaankaas aanu ka soo jeedinayno u direyna waa fariin aanu u direyno dhammaan ummada reer Soomaaliland cidii nabada cidii wax ka qabareysa ee nabad ku talinaysa waanu soo dhaweynaynaa haddaanu beesha garxajisnay beesha wax ku dhaceen waxa weeyaan Soomaaliland weeye dadka dhintay waa dadka yagii waa tacsiyadaynaynaa magacaan baan ku tacsiyadaynaynaa samada waxaan leedahay iyo garaadyada waxaan kula talinayaa nabadda soo dhaweeya nabadda dalka iyo dadkaba wax u taraysa waxaan ku soo dhaweynaynaa beesha inay nabadda qaataan oo si wanaagsan u qaataan baanu ayaanu kula talinaynaa kula soo dhaweynaynaa qoladan hadashay marihin maaha garxajis maaha marihin laakiin waa xisbi dee waa gudi xisbi oo hadashay weeye oo garxajis matalin dee laakiin ciddani maga hadlaysa haddii culimo tahay haddii madax dhaqameed tahay iyo sulaadiin hadday tahay iyo haddii ay tahay wax kale iyo ganacsato waa cid garxajis afkiisa ku hadlaysa nimankii guddida sheegtee shalay hadlay marka ugu horreysay waxay jabiyeen amni qoomigii dalka nabad sugid dalka way jabiyeen waxa loo dhana soo geli karo wixii la doono laga samayn karo taa waan jidnay waxa kale jabiyeen magacii iyo karaamadii garxajis lahaa كان ورديني أنا يا جرح كده بتاعي شوف عقل عبدي شوف عقل جولد شوف عقل شامع بقول حرس يا ما سلطان ديري أنا هاي وأكمل لك أي شيء كان كرا لك جرح سي شيء كرا وأكمل واحد شبيين
أي بابي أنا عشت مريان والله هاي غير سول وهاي ده أنا قرر غوري غوري هاي غير فدي هنا أنا قو عرض سيد سكول كده كان إسا أنا قو عرض سيد شام على كبر حيان هدا نبى لور هادين هدا حد تشوتش لور هادين هدا وانا لور هادين حاجة لا كيريا والله ضيعتين تبى نو بحمتان أنا قو طبعا كا غور بان قالوا البانتة طبعا كا غور أيان قالوا البانتة هو كمان كي جحية بسم الله الرحمن الرحيم والصحافة شري سوي مدن مانتا سلادين تاوكاش وحجرات كاسو شيدا بشي جرحتش مانتا تاي بشو لواتن كي بشي لواتن هي لواتن وهاي كوكا انسديني كفل اليان قضى بدي اي صو صارين غيب كميدة جودي دي غالبا اي جرحتش اي حس بغوضني قضى بدا وصحافلك سلادين تاوكاشا iyo wax garadka beesha garxajis ee Somaliska ah waxay raali gelin ka siinayaan umada reer Soomaaliland qodobadii ay soo saareen qayb ka mid ah gudidii wadani iyagoo adeegsanaya magaca garxajis kana soo horjeeda xaal u raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda laascaanood laba shirku wuxuu cadeynayaa oo uu cadeynayaa shacabka reer Soomaaliland in aanay gudidaasi ku matalin garxajis qodobada ay soo saareen saddex dadweynaha ku abtirsana beelaha garxajis dagaalka laascaanood waxay kala mid yihiin umada jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena waxay garab taagan yihiin cid kasta oo jecel nabada afar waxay shacabka iyo cid kasta oo daneeyaysa nabada gobolkaasi u xaqiijinayaan in aanu qayb ka nahay ergada nabada madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi ku istaagay shan waxay shacabiga iyo dawladda Soomaaliland cod dheer ugu sheegayaan in gudidaasi aanay ahayn gud beelaha garxajis leeyahay balse ay yihiin taageerayaasha xisbiga wadani sidaa awgeed wixii gaf iyo meel ka dhacay wixii meel ka dhac ka yimaada ee dooda waxa dusha loo saaraya xisbiga wadani maadaama siyaasiyiinta xisbiga wadani u yeeliyaan wixii ay soo saaraan gudidaasi ugu dambeyn salaadiinta iyo cuqaasha iyo wax garadka waxa ay tacsi mugiyo miisaan la u dirayaan intii dhimatay dagaalkaasi sokeeye waxayna u ducaynayaan intii dhaawacantay ee dhaawac soo gaaray in Ilaahay u boogadhayo waxay guul u rajaynayaan ergada isxilqaantay xal u helidda nabadda oo ay qayb ka yihiin beelaha garxajis. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.